muuqaalkeenna maanta waxaanu ku qaadan doonaa casharkan aynu ku qaadan doonaa halkan kaaga muuqda ama warqadan laaban qaabka loogu sameeyo weliba inagoo isticmaali doona adobe photoshop magacaygu waa cabdifatax maxamed kanaalka aad daawanayso sulub graphics fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay subscribe noo saar like nagu dhiirigeli wixii faallood qabtana commentiga hoose noogu reeb waxay noo socday imika oo muddo 3 bishaa socday koras aanu bilownay oo master class graphic designer oo lagu qaadan doono adobe photoshop iyo adobe illustrator wuxuu soconaya muddo 4 toddobaad 2 toddobaad hore waxaad qaadan doontaa adobe photoshop 2 toddobaad dambena adobe illustrator qaabkaasuu soconaya fadlan haddii aad u baahan tahay inaad iska diiwaan geliso lambarkayga whatsappka ayaan descriptionka dhigaygala socda insha allah haddii aad umaadsan tahay haddii aynu casharka iska bilaabanno marka marka horeyse waxaan soo furanayaa file baan tegayaa kadib waxaan tegayaa new markaan tago custom sizekaasaan iska soo furanayaa 180 by 180 akaa fiber baan ku qoranayaa kadib waxaan leeyahay kadib waxaan sameynaya inaan create idhaahdo create markaan idhaahdo haddaba waxa u horeeyan sameynaya waxa weeyaan inaan soo qaato rectangular kadib aan shift qabto aan intaa laykiisiyo intaa markaan laykiisiyo kadib iyada lafteedaan soo qaadayaa koonahan baan dhigayaa koonahaasa saala simo markaan koonahaasa ula simo waxaan sameynaya halkaasaan iligaasan double click leeyahay haddii aanu ku muuqanna waxaad ka laabi kartaa halkan intii aad halkaa tidhaahdo unlink aad geeskaasaad laabaysaa geeska iminka haddii aan taasoo laaba waxaad arkaysaa koonahaasu keliya ayaa ilaamaya todobaatan mamarayaa in yar baan yarawadayaa waxaan ka dhigayaa adigu 9 kaasa kudiisanya markaan intaa sameeyo ayaa waxaan sameynaya inaan isaga doorto kadib aan idhaahdo control iyo j aan kala kubiisto aan kor u qaado markaan kor u qaado ayaan saa ula simo ayaa waxaan sameynaya control iyo t baan taabanayaa kadib right click baan leeyay flip horizontal baan leeyay kadib haddan waxaanaya flip vertical qaabkaasaan u sameynaya kadib check baan leeyay markaan intaa sameeyo haddana taa sare ayaan control iyo j odhanayaa markaan control iyo j dhaa waxaan sameynayaa halkan aan keensanayaa dhinacan aan soo dhiganaya dhinaca markaan soo dhigto waxaad arkaysaa halkaas shiib yar baa iga samaysmay markaa kadib hadda waxaan sameynayaa waan soo dhoweysanaya taa markaan usoo dhoweysto aan halkaa dhigo ayaa waxaan sameynayaa ben toolkan tegayaa kadib ben tool markaan doorto halkaas anoon koonahasha gaadhsiinin ayaa waxaan sameynaya inaan halkaa aan click idhaahdo kadib halkaa ay labada rectangle iska taabteen ayaan click anoo mouseka xijinaya waxaan sameynayaa inaan entire design maxaa rectangularka aan la simo bentoolkay markaas sidaa ula simo halkaasaan click leeyay kadib haddana halkaasaan dooranaya halkaa laba rectangle ay istaabashadoodu ku dhammaanayso aan click leeyahay haddana waxaan sameynayaa halkan kale ee ay iska taabteen inaan click idhaahdo kadib aanu xijinayaa aan haddana intaa la simo ay rectangularka inta casaan saa ula simo liidka kadib aan siidaayo haddana click baa waxaan leeyahay halkan ay ku dhammaatay istaabashadu marka halkaa click idhaahdo haddana halkaas anoo halkii kale hore kasii eeganaya intii aan xaggaa uga dhawaaday gidaarka ayaa waxaan sameynaya inaan halkaas click idhaahdo kadib aan intaa yara casa ula simo taa markaan ula simo waxaa hadha wax yar oo editina marka waxaan sameynaya inaan halkan tago kadib aan tago curvature tool kadib aan halkaa double click idhaahdo ama aan halkaa double click idhaahdo sidaa markuu igu simo waxaan tegayaa haddana add anchor point kaasaan dooranayaa kadib waxaan sameynaya inaan aan dhinacaasaa u jeedo aan halkaa geeyo kan kalena aan saaraa aan kadib halkii markii hore aan gaadhsiistay aan ku simo haddii aan soo yar dhoweysto si aan si fiican ugu aragto sidaa markaad soo yar dhoweyso haddii aad ku noqoto ad anchor pointkii waa sidaad tidhaahdo imika ayuu la siman yahay saasaan weli yar odhanayaa kadibna in yar baan kana saa usoo yarjiijayaa saasna isagana ula simaya markaa saa ula simo waxaan ku noqonayaa curvature toolkaygii waxaan sameynayaa halkaa double click idhaahdo saa marka iigu toosto haddana hand toolkaygan saan usoo jiidanayaa waxaan sameynaya inaan ku noqdo add anchor point kadib aan halkaa anchor pointa dushiisa click idhaahdo aan kan saa idhaahdo markaan sidaa idhaahdo haddana inaan anchor pointka kale aan saa idhaahdo aan kadib kan yar saa usoo yar celiyo aan kanna saa usoo jiido kadib aan saa ula simo anchor pointka inaan saa uyaro durkiyo markaan saa uyaro durkiyo aan sidaa idhaahdo aan arko inay iila siman tahay ayaan sii deynayaa kadib waxaan sameynaya inaan xaggan hoose haddana u kaco xaggan hoose haddii aad arkayso iyadu way ii dhammaystiran tahay intaa markaan sameeyo kadib waan iska durkinayaa dib baan isaga durkinayaa dib markaan isaga durkiyo
waxaan sameynayaa inaan haddaba rectangularkan saaro kan aan delete leh. Markaan delete yidhaahdo waxaan sameynayaa kan inaan doorto, kadib aan sameeyo control iyo j aan yidhaahdo aan saa u yaro durkiyo, kadib aan shifta qabto aan hoos soo jiido cadaanka yar si aan u qoriyo, kadib aan sii daayo aan check yidhaahdo. Kadib waxaan sameynayaa haddaba inaan rectangularkan control iyo j yidhaahdo kan halkan i yaalla, kadib aan sameeyo inaan halkaa background kartisa geeyo, kadib aan shifta qabto aan saa u jiido aan haddana korna saa ugu jiido aan saa usoo celiyo xaggan. Intaa markaan sameeyo aan check yidhaahdo, haddaba waxaan sameynayaa inaan kan aan ka saaro roundkan aan halkaa iliga double click yidhaahdo saa yidhaahdo, kadib aan sii daayo. Waxaan sameynayaa markaa inaan yar saa usoo celiyo horta, waxaan sameynayaa kadib saa dib isaga durki halkan saa dheh, kadib bit dheh haddii aad doonayso, kadib waxaad tagtaa rectangular soo qaado saa u weyn, kadib sii daa halkan hand toolka tag move toolka ujeedaa, kadib rectangularka halkan keenso waxba artboardka iskala simo. Taa markaad ula sinto kadib check dheh waxaad sameysaa xagga u sareysay taallaa soo qaad u hooseysi background-ku ka sareysi, kadib waxaad sameysaa halkan saa u dooro imika shapekeyga ka double click baan leeyahay cadaan baan ka dhiganayaa. Haddaan markaa ka dhigto kuwii halkan ii yaallay iyaga laftooda cadaan baan ka dhiganayaa, rectangaladii halkan ii yaallay ayaan cadaan ka dhiganayaa gebigoodaba. Haddaan markaa saa uga dhigto kuwii halkaas ayaa dhay double click baan leeyahay cadaan baan ka dhiganayaa. Haddaan markaa saa uga dhigto in yar baan saa usoo celinayaa kan intaasaan ku diinaya. Kadib haddaba waxaan sameynayaa inaan kan doorto shapekeyga, kadib aan tago effect, kadib aan tago color, waxaan tagay gradient overlay. Gradient overlay markaan tago waxaa ii samaysan cadaan iyo madow, markaa halkan baad ka samaysanaysa. Haddii arkayso labadaa koon waa cadaan, kana waa madow, madowga markaa waa khafiif ayaan ka dhigay. Markaa aad doonaysa inaad dhaqdhaqaajisana saasaa u dhaqdhaqaajin kartaa, imika haddii aad arkayso afka oran keeni karaa halkiisaasaan ku diisanayaa, kadib okay baan leeyahay. Waxaan sameynayaa horta kan inaan ka dhigto madow, aan cadaan ka dhigto baan ujeedaa. Haddaan markaa saa uga dhigto meesha markay suu ka egaato, waxaan sameynayaa inaan rectangular soo qaato oo saa u dheer, kadib aan check yidhaahdo aan halkan keeno aan ka hooseysiiyo shape. Markaa shape kuwa ka haddii aad arkayso rectangularka ayaan ka hoos marinayaa. Markaan ka hoos mariyo double click baan leeyahay, madow baan ka dhiganayaa kalarkiisa, check baan leeyahay, waan yaro qaloocinayaa saasaan u qaloocinayaa, kadib shiibka saasaan usoo yar hoos gelinayaa saanoo yar durki. Kadib waxaan sameynayaa halka properties baan tegayaa, mask baan tegayaa, kadib waxaan sameynaya halka feather baan ka dhigayaa gebigiisa, halkaasaan geynayaa in yar saa usoo yar celi. Kadib waxaan sameynayaa inaan hoos yaro geliyo halka, isagana aan yaro yareeyo, kadib aan in yar saa usoo durkiyo, kadib aan check yidhaahdo. Haddii aad markaa iminka arkayso disaynkiina waxa la moodaa warqaddu inay soo laaban tahay, qaabkaasaa loo sameynayaa. Halkaasoo casharku nagu joogay, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faallood qabtana commentiga hoose igu reeb. Waxaan aad kaaga codsanayaa muuqaalka sii sheer gareyso likenaa saarto si aan dad fara badan u gaadhno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.